waxaa shalay garoonka xawaad ee stadium lagu soo xulay koobka bisha barakeysan ee Ramadaan waxaana ku kulmay labada kooxood ee Rift Valley iyo Adenantine kooxda Rift Valley ayaa ahayd kooxda difaacaneysa horyaalka eeda ee xawaadle waxaana shalay ciyaar qurux badan oo si heer sare loo soo agaasimay ka dhacday garoonka xawaadle waxaana labada kooxood u istaageen heesta calanka kadib waxa wareysiinay siiye garsooraha garoonka iyo labada kaptan ee kooxaha kaptan Khadar iyo kaptan Saleeban ana hadaladoodii kamid ahaa ay raado waxaan u taaganahay finalka ciyaarta finalka ee koobka eeda ee qasatan qaybta eeda waxaan nasiibkoodu siiyay labada kooxood ee Adenantine iyo kooxda Rift Valley University waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allah ta'ala si qurux badan ugu dhamaato waxaan mar walba Ilaahay ugu mahadcelinaynaa subhanahu wa ta'ala mar kobaad iyo mar labaad sida quruxda badneed ee wanaagsanayd ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala nagu suurtageliyay inaan dhameyno sidoo kalena saxaafadda waan salaamayaa BC 24 ee badda cas iyo waliba aan tayo qaran oo isaguna telefishinka True Cable iyo dhammaan fotograafada kale ee saxaafadda kale iyo telefishinka aerial ina soo gaari doono maanta haddii Ilaahay raado isaga waxaan rajaynayaa dhammaanba inay si qurux badan ay ciyaartu nagu bilaabi doonto kolay khudbadaha jigi doona iyo jahaysadiya xaflada waan dhamaysiin doonaa haddii Ilaahay raado xaaladda ciyaarta iyo dareenkaaga ku aadan semifinalka aad ka qayb galiso wallahi horta aad iyo aad baan maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanayna maanta finalka soo gaarnay waxaanan aad iyo aad u rajaynayaa kooxda Rift Valley maadaama ay sanadkii labaad maanta xidhiid halka taagan tahay insha Allah waxaan rajaynayaa kooxda aan rajaynayaa guul inay sanadkii labaad oo xidhiidha ku guuleysan doonto insha Allah dareenkaaga ku aadan finalka aad ka qayb galiso maanta bismillaahir rahmaanir rahiim aloo ku hadlayaa kooxda Adenantine waxaan leeyahay kolay waan u soo dadaalay waan u soo samray anigoo mahadweyne hayaa mulkiilaha kooxda Adenantine Cabdicasiis oo garab aad in badan garab taagnaa waxaan leeyahay kooxda rajo wanaagsan maan ka qabaa gulubiskiisa rajo fiican maan kusoo baxay 9 dhibcood maan kusoo baxay maantana dareenkaaga insha Allah wuxuu ku aadayaa inaan kureyga qaado ama koobka qaado ilaahayna tiisa tahay aad baan ku salaamayaa waxaa bilaabatay ciyaarta finalka ah waxaana labada kooxood ku dadaalayeen hanashada koobka waxaana kasoo qayb galay xafladda xiritaanka koobka gudoomiyaha xisbiga mucaaridka injineer Faisal Cali Waraabe agaasimaha wasaaradda dastuurka iyo teknolojiyadda maxamed xuseen dhaabe taliyaha saldhigga daloodho iyo marti sharaf kale waxaana daawanayay ciyaarta finalka dadweyne aad u fara badan oo iskaga yimiday degmooyinka caasimadda hargeysa ciyaartu waxay kusoo gabagabowday haafkii hore ee ciyaarta eber iyo eber afku ku dhacay waxaana haafkii dambe ee ciyaarta ku bilaabatay jawi degan waxaana labada kooxood sameeyeen dadaal aad u fara badan oo qurux badan waxaana gudaha ciyaarta gool kula ku helay kooxda Rift Valley oo gool ugu bedelay daafaca kooxda Rift Valley Nasir Dheere kooxda kubadda cagta ee Adenantine ayaa sameeyay dadaal badan oo ay ku raadinaysay gool waxaana xanaaqad u dhaweeyd xariijinta 18-ka ka laagay 10-ka khadka dhexe ee kooxda Adenantine Xamse Jigitan oo birta ka jaray ciyaarta finalka ayaa waxay kusoo gabagabowday hal iyo eber ay guushu ku raacday kooxda Rift Valley oo qaaday sanadkii labaad oo xidhiidha waxaana gudaha garoonka xawaadle stadium lagu guddoonsiiyey abaalmarino ciyaartoygii ugu fiicnaa ciyaarta ficii ugu fiicnaa iyo ciyaartoygii qaaday gool dhalinta koobka bisha barakeysan ee Ramadaan ugu dambeyna waxaa gudaha garoonka xawaadle stadium lagu guddoonsiiyey warbaahintii ugu fiicnayd ee ka howlgashay koobka tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan telefishinka caalamiga ee badda cas 24 TV oo heegan u ahaa koobka heerka koobaad iyo ka labaadba Khadar Cumar Barkha telefishinka caalamiga ee badda cas 24 TV xawaadle stadium
waxaa bilaabatay ciyaarta finalka ah waxaana labada kooxood ku dadaalayeen hanashada koobka waxaana kasoo qayb galay xafladda xiritaanka koobka gudoomiyaha xisbiga mucaaridka injineer Faisal Cali Waraabe agaasimaha wasaaradda dastuurka iyo tiknoolajiyadda maxamed xuseen dhaabe taliyaha saldhigga daloodo iyo mati sharaf kale waxaana daawanayay ciyaarta finalka dadweyne aad u fara badan oo iskaga yimiday degmooyinka caasimadda hargeysa ciyaartu waxay ku soo gabagabowday haafkii hore ee ciyaarta eber iyo eber afku ku dhacay waxaana haafkii dambe ee ciyaarta ku bilaabatay jawi degan waxaana labada kooxood sameeyeen dadaal aad u fara badan oo qurux badan waxaana gudaha ciyaarta gool kulaa ku helay kooxda Rift Valley oo gool ugu bedelay daafaca kooxda Rift Valley Nasir Dheere kooxda kubadda cagta ee Aden Entine ayaa sameeyay dadaal badan oo ay ku raadinaysay gool waxaana xanaaqad u dhaweeyd xariijinta 18ka ka laagay 10ka khadka dhexe ee kooxda Aden Entine Xamse Jigjan oo birta ka jaray ciyaarta finalka ayaa waxay ku soo gabagabowday hal iyo eber ay guushu ku raacday kooxda Rift Valley oo qaaday sanadkii labaad oo xidhiidha waxaana gudaha garoonka Xawaadle Stadium lagu guddoonsiiyey abaalmarinno ciyaartoygii ugu fiicnaa ciyaarta ficii ugu fiicnaa iyo ciyaartoygii qaaday gool dhalinta koobka bisha barakeysan ee Ramadaan ugu dambeeyna waxaa gudaha garoonka Xawaadle Stadium lagu guddoonsiiyey warbaahintii ugu fiicnaad ee ka howlgashay koobka tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 TV oo heegan u ahaa koobka heerka koobaad iyo labaadba Qadar Cumar Barkha telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 TV Xawaadle Stadium